kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka halow doktor. barnaamijka waxaa igala qayb gala toddobaad walba doktor cali macow aweys oo ku sugan xarun cusub uu ka samaystay xaafadda isniin ee magaalada nairobi, halkaa uu ugu talagalay in uu ku daweeyo bukaanada soomaalida iyo kuwa kale ee ajaanibka ee ku dhaqan waddanka kenya iyo guud ahaan dalalka geeska africa. haddaba daawadayaal barnaamijka halow doktor, waxaad uga barateen inaanu idinkugu soo gudbino laba qaybood. qaybta hore ee barnaamijka oo aanu kaga hadalnayno mawduuca maanta iyo qaybta dambe oo telefoonada aad nagala qayb qaadanaysaan. daawadayaal, haddaba barnaamijkeena maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa arrimo gaar ah oo ku saabsan samafal uu sameeyey doktor cali macow aweys. sidaa la socotaan, muddadii ugu dambeysay soomaaliya waxaa ka jiray abaaro iyo dhibaatooyin badan oo kala duwan oo ay sababeen abaaraha, waxaa ugu weynaa shuban biyood. haddaba doktor cali macow oo ka mid ah dhakhaatiirta soomaaliyeed waxa uu ka qayb qaatay sidii dadkaasi shubanka uu ku dhacay daaweyn loogu heli lahaa. dad barakacayaala ayuu doktorku gaarsiiyey deeq dawo ah, kuwo kalena waxa uu sheegay inuu soo wado. haddaba daawadayaal, ku soo dhawaada markaan barnaamijka warbixin ka hadlaysa dad barakacyaala oo ku dhaqan duleedka magaalada garowe oo uu dhakhtarku gaarsiiyey daawooyin. eri daawada ah uu gaarsiiyey doktor cali macow aweys oo fadhigiisu yahay dalkani kenya, gaar ahaan magaalada nairobi, dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka magaalada garowe ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dadkaasi uu saameeyey abaartii ka jirtay gudaha dalka soomaaliya, isla markaasina qaarkood lasoo sheegaya inay u geeriyoodeen cudurka siyoonboodka. wararka ayaa tilmaamaya in doktor cali macow aweys deeqiisa daawo ay kusoo beegantay xilli dad gaaraya 20 qof oo isugu jira caruur iyo haween ay u geeriyoodeen cudurka siyoonboodka. injineer cabdiqaadir cali maxamed oo wakiisha doktor cali macow aweys ayaana dadkani barakacyaasha ee ku nool kamfor gaarsiiyey deeqdani daawo, waxayna ka mahadceliyeen deeqda daawo ee doktor cali macow aweys oo fadhigiisu yahay magaalada nairobi uu soo gaarsiiyey dadkani danyarta ah. waxaan maanta u qaybinaynaa daawooyin oo muxuu ahaa loogu talagalay dadka masaakiinta barakacyaasha ah, oo dadka ugu mudnaa ah inay yacni hawshaan oo waxaan ay qaataan. maasha allah, waxaa soo dhiibay daawadan oo muxuu ahaa dadka masaakiinta uu ku soo sadaqaystay nin la yidhaahdo doktor cali macow aweys oo muxsin ah, mar walbana oo bixiya wixii yacni masaakiinta ah oo dhibaatadooda la qaybsada. waxaana ugu talagalnay dadka mudan inaan siino, baahida waa badan tahay soomaaliya oo dhan waa dhibaataa ka jirta, laakiin waxaan yacni leenahay ummadda soomaaliyeed fadhiga ka kaca maanta waxay taagan tahay in laiscaabiyo daawadan asigaa yacni laga soo qaaday, asigaana loogu talagalay inaan dadka masaakiinta ah uu siiyo. annakana sida noogu soo dhiibay ayaan u gaarsiinay insha allahu tacaala. gudoomiyaha barakacyaasha kanfo ayaa isna dhankiisa waxa u mahadceliyay doktor cali macow aweys daawadan uu usoo dhiibay dadka barakacyaasha ee ku nool kaamkan ku yaala magaalada garowe ee xaruntu ah maamulka puntland, wuxuuna dadka dhankooda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan daawadan uu usoo dhiibay doktor cali macow aweys. doktor macow ayuu sheegeen dawada ugu deeqay dadka dhibaataysan oo abaartuna hayso cudurkana ku dhacay, oo ii sheegeen wax gargaar kalen haddayna aysan haysan xagga ay hay-adaha iyo ii sheegay dowladda iyo meel kastoo ay ahaataba. isagana waxaan ilaahay ugu baryaynaa inuu ii sheegeen kheyr ilaahay ka siiyo, ajari xasanaad uu ilaahay ka siiyo bulshada kanfoorna. waxaanu ka codsanaynaa in ay qaataan dawadaasi qof kastoo xanuunsan iyo xanuunka uu qabo iyo dawada ii sheeg markaa ku haboona dhakhaatiirta u sheegto inuu qaato si niyo furan uu ku qaato. doktor faysal cabdiraxmaan xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada garowe
iyo qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay deeqdan daawo uu Dr. Cali Macow Aways uu gaarsiiyay Kamfo ee ku yaalla magaalada Garoowe ayaa iyaguna ugu mahadceliyay Dr. Cali Macow Aways deeqdan daawo uu soo gaarsiiyay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa du'aaleed insha Allah inay ka qayb qaataan caawimada walaalahooda meel walba. Hadda waxaa ka socda gargaaro iyo maxaa la dhihi jiray iyo isku gurmad bulshadaana waxa waaye bulsho aan laga warqabin inta ugu badan, maxaa yeelay ma aha dadka social mediaha ku caansan, maxaa yeelay waa dad aan laga warqabin sida hadda dareemayo. Insha Allah Toor Cali Macow Aways ilaa kheyraad siiyo. Wax badan buu qabtay walow ee baahiyaha meesha ka jiro eesan koobeynin intaan daawo ah. Doctor Cali Macow ajri xasan Allah ka siiyo. Dadkii uu soo gaarsiiyeyna waa kuwa daawadiisa habsami baa loo gaarsiiyey, waana la siinayaa hadii ilaahay iraado. Dad xanuunsan baa kaamka joogo, dad baa dhiikar leh, dad baa sankor leh, oo daawada awood ay ku gataan haysanin, oo dhakhtarka waxay ku tagaan haysanin, oo kaamkay degan yihiin gaari waxay ku raacaan suuq ay ku tagaan haysanin. Marka waxaan leenahay ajri xasan Allah ka siiyo ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan u sheegaynaa war dadkiina u kaca Xuseen macnaa maasha Allaahi adu macnaa oo Dr. Macow Aways daawooyinka uu nagu soo tabarucay maasha Allah alxamdulilah waana soo gaareen. Ayagana ajri xasanaad Allah ka siiya anaga wax aan oon lacagta aan soo gadan hataa daawadii kuma haysanin maasha Allah waa nagu soo tabaracayna qeyr Allah ha siiyo. Aniga waxaa leegahay macnaa beerkaa leegahay alxamdulilah tabar daran waa ihaas iigaas. Hadda daawooyinka waa haystaa hadda alxamdulilah rabbil caalamiin. bismillaahi raxmaan raxiim. walaalnimo aan soomaali aad iyo aad aan ka mahadsanaan haddii ilaahay rob daawinin shaantana ilaahay kheyr siinsiin ilaahay maalinta qiyaamisiin siinka shafeeca santa jasaakallah. Doctor Cali Macow Aways oo daawadanin shaani walaalkana eedaan ka mahadnagaana ilaahay abaali ajar ixsanaad ka sii aniina ilaahay caafimaad kheyr gabiyin sii masaakiinkan. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen warbixintii ka hadlaysay Doctor Cali Macow Aways oo deeq daawooyina gaarsiiyey dad barakacyaala oo uu ku dhacay cudurka shuban biyoodka duleedka magaalada Garoowe. Waa tahay Doctore, aada baad u mahadsan tahay barnaamijka mar kale inaad nagala qayb gashid. Marka kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan, maxay sidee kugu dhalatay Doctore inaad dadkan daawooyin u dirtid? idaar aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. waxaan u mahadcelinayaa Tansan TV shaqaaleheyda oo dhan iyo madaxdeyda. waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin fursadan fiican oo aad na siinaysaan, oo waana dhakhtar aan ku bixin karno. markaas kabacdi waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. markaas kadib markaan usoo noqdo nigaara, horta sidaad ogtahay Garoowe aniga xoogaa waa kasoo shaqeeyey cusbitaalka wiil oo ku leeyahay, waana ka shaqeyn doonaa. marka aniga ummadaan maaragtay oo tarar daran markii horeba waa arkay ciid kasta mataqaan, waxaan isku dayaya dhar inaan siiyo, kabo inaan siiyo, waxyaala maaragtay caruurta ay ku faraxdo. laakiin hadda waxaa isoo gaartay meeshii maaragtay inay shubanka dilaacay oo dad badan oo soo barakacay meeshii yimid, oo dhibaato haysata oo daawo aan lahayn oo biyo lagu shubo aan lahayn waxba ayna haynin. markii aan sheekadaas maqlay ayaan ku cararay maaragtay inaan dad helo meeshaas. ninkaas maaragtay injineerka ah ayaan saaxiib aan nahay ayaa markiiba mataqaanaa aan la hadlay, waxaan leen warniyo daweynkaas iyo adduunkaas aan rabaa inaan keeno iyo dhakhtarkii hadda hadlayay iyo guddoomiyihii meesha ka hadlayay. marka waxaan leeri daweynkaas aan soo dirayaa waa in markiiba la qeybiyaa la siiyaa dadkaas. marka maasha allah hadda bal taasu waa tii hore, weli wax kalaa soo socdo, wax kalaa ku dari doonaa insha allah in mataqaanaa aan ka qayb galno barakacyaasha iyo abaaraha iyo dhibaatada meesha ka taala. maalin kastaaba waa isku daynaa mataqaanaa in mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed dadka aan ka dhalanay inaan mataqaanaa meesha aan ka caawini karno ama waxaan ka siin karno ama waxaan ugu dadaali karno inaan ka dadaalno, haddii ahayd hunguri hadday tahay iyo hadday tahay maaragtay daawo hadday tahay iyo haddii mataqaanaa garab istaag ay tahay, wax kastaba diyaar baan u nahay insha allahu. ilaahay haddii uu nagu garab galo waa dadaalaynaa jinaada. Waa tahay Doctore, marka meelo kale qorshaha ma kugu jiraa inaad daawooyin iyo u dirtaan? hadduu alla idmo aad iyo aad baad mahadsan tahay. runtii meesha laga
جابن يا هاي أو لوجت نفس يا هاي ماش أود بدن أيان سودي يا ما ما ماش كده بدن تاعي إلا عاويه لكن ماش هذا عندنا آدي آدي ولا دبن يا هاي وادمغلي سنكي وحولها ده كان ده سوشيال ميديا كعنا معها وادت متغنا مساكينا عن لهونين عن لهو ورقين ده كسيب بدين الموجة مركب واسك بدن اسك دبعتوي سنو معرف اسك حنون سن أو قاجنا هيسا أو دبعتوي نبيه آدي بدن هيسا runtii ninkii arkay ayaa garan kara aniga laftigeeyo waa soo arkay dadkaas aanay dhaaf ku soo dhuftay ilaahay bal intii anaga hadda noo dhiibo wixii ilaahay naga soo qaadana waa geeyayna meel kasto ay naqataan diyaar baan u nahay inaan u dhiibno waa tahay editor aad baa u mahadsan tahay qaybtaas hore ee aanu kaga hadlaynay samafalka iyo hawlahan wanaagsan ee aad samaysay waa tahay barnaamijkeena ayaan u soo noqonaynaa maanta maxaad jeclaan lahayd موضوعه هراء إنه كذبناه وعدتك بل أشر رحيم. ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم نلارا وحان أنا فكري ما أنت معرفتنا كهذا المعذور كتايرات كل جرعة تايرات وما تسيء ما أنت هاي ما يقانان وحبان بانك هذا لا يحد أنا ولي لقمه رغم من أجل ولي تايرات كا تنصلات بكليهن تايرات كا صرنا عاوينا كهذا المعذور الله يدمو waa tahay marka tayrod muxuu yahay dictore haddii aad ilaara aad baa maasan tahay tayrod waa khanjir gala duunta gala waa khanjir duunta gala marka khanjirkaas oo dhibaatooyin badan keeni kara oo aad u dhib badan oo wadna xanuun keeni kara oo stroke keeni kara oo keeni kara maaragta dhibaatooyin aad u badan marka tayrodka aan kala qaado abdullahi ilaara waxaa jira saddex nooc bay u kala baxaan markii la fiiriyo ay ugu badan yihiin saddexdaas nooc waxaa la yiraahdaa high thyroid mid la yiraahdo ka sareeya ah low thyroid mid la yiraahdo kan hooseeya ah iyo goiter waxa la yiraahdo buro weyn oo maaragta dhuunta ka soo baxdo oo mal kasta la qaba saddexdaas nooc bay u kala baxaan waxaa jira mid kaloo maaragtii asagana hashimoto tyroiditis la yiraahdo oo mataqaana difaaca jirka ka dhasha laftigiisa ayaa jira marka cudurkaas soomaalida ma taqaan qanjir weyaan oo dhuunta ku jira markuu kuu kaco hurdidaa kaa qaadmaysa xanaaqaagii baa badanaya dhiiggaa kuu karaaya wadmaha ku xanuunaya mataqaana dhibaatooyin badan buu leeyahay weliba dumarka qaas wuxuu gaarsiinayaa inayna uma dhalin mataqaana caruur markasta ay raadiyaan markasta isku dayaan laakiin cudurkaas inuu ka celiyo ayaa jira laftigiisa marka cudurkan cudur la yaraysan karo ma aha waa cudur aad iyo aad u xun oo aad u adag oo si lagu gartana ay yar tahay maxaa dhacaya weliba africa hadda weli waxay u badan yihiin markii dhakhaatiirta loo yimaado madaxa ay xanuunayo ama meel bay xanuunaya ama jirka ay xanuunaya waxaa leeyahay waxaad qabtaa typho waxaad qabtaa mataqaana malaria cudurkaas unbaa la yaqaanaa laakiin cudurkan tyroidka yiraahdo lama ilaaliyo marka waxaa jira cudurkan laftigiisa markii yodayga waxa la yidhahdo yodayga ama cusbada laga helo yoday oo haddii uu kugu yaryahay xataa buro kaasoo baxayso oo burada kugu weynaanayso oo aadan hadli karin oo dhuuntii ciriirikan ay ka dhaqanayso adiga dhibaatooyin badan bay leeyihiin marka high tyroidka wuxuu ku xun yahay wuxuu ku gaarsiinayaa inuu wadaha kaa joogsa uu ku gaarsiinayaa high tyroidka low tyroidka wuxuu ku gaarsiinayaa inaan fadhigaba ka kici karin iska cayshid maaragtay bararkaaga uu balartid cayil badan kusoo garo oo aadan fadhiga ka kici karin caajis badan hurdi badan aadan dhaqaaqi karin adiga markastaaba aad iska il daran tahay aadan koobka aad wax ku cabto aadan qaadi karin marka goytarkana de waaba la yaqaanaa waa buro weyn baa kasoo baxaysa qoorta kaas hadduu weynaado qalitaan unbay noqonaysaa haddii uu yaryahay waxqabad buu leeyahay ilaaba waxqabad iskale laakiin hadduu weynaado ayay qalitaan noqonaysaa waa tahay dictor marka dumarka iyo raggaba waa ku dhacaa cudurkan inta badan dumarka ayaa la sheegay dumarka ka waran marka ay uur leeyihiin oo kale muxuu dhibaataa u keeni karaa ilmaha caloosha ku jira aqwaadnadaara waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan horta dumarka 85% dumarku ku dhacaa ragga waa 15% haddii dumarka uurka ay qabaan uu kaasu ku dhaco laba nuucay naqanaysaa ilmihii inay soo dhacaan ama ilmihii inay ku weynaadaan oo cadada aday iska weynaadaan oo qoorta inta ka weynaato madax ka weynaado oo jirkii ka weynaado ay iska bararayaan ma dhali karti hadhoodii mama dhali karto in laga soo saara mooyaan marka taaso inta ayay keenaysaa haddiiba ay uurkii uu ku haro haddii kalena cunug waaba ku dhibanayaa meeshuu ku dhibanayaa maxaa dhahayde t
tayroodka laftigiisa waa siday uu ku qaadaan waa dhib meeran, laakiin hadday qaadaanna waa ku dhibaatoonahayo. Waa tahay marka caruurta yaryar mararka qaar ma ku dhacaa xiriir intee leeg ayaa ka dhexeeya tayroodka iyo qumanka? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin qumanka oo xumaada inay tayrood noqonayaan, arrintaas maxaa ka jira? Abdiqaadir Nadaare, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Arrintaas wax ka jira ma laha. Khuunka waxa la yidhaahdo ama tonsilaydka la yidhaahdo ama khuunka waxa uu ka imaanayaa haddii qabuub uu ku galo, haddii ay mataqaana hergeb uu ku galo ayaa dhuunta ka bilaabanaysa. Weliba qabuub markuu kugu dhacaa u badan dhuunta, weliba dadka yurubka u badan dhuunta ku xanuunaysa, daawo hadda lagu siiyo baxaya. Laakiin tayroodka waa khanjir oo annaga aan u baahannahay. Nin qof kasta bini aadam ah waa ku jiraa hormoon uu soo daadinayaa oo badan, kan lagu koro korsiimada keena, midka cuntada kuu furaya, midkan maaragtay hormoonada ku toosinaya maaragtay, ama ragga ama dumarka u toosinaya follicle stimulant hormone loo yaqaano, ama loo yaqaano luteinizing hormone, ama loo yaqaano testosterone. Meesha productionska laga sameeyo oo laga amro waa meeshaas khanjirkaas. Khanjirkaas haddii dhibaato aad ka qabto, dhibaatooyin badan baa imaanaya. Laakiin dhuunta dhuun xanuun oo la yidhaahdo maaragtay khanjirka ay xanuunayo oo tonsilaid baa qabaa iyo kan la yidhaahdo tayroodka, shakhis kuma laha. Aada baa umahadsan tahay Doctor Cali Macow Aweys. Waa kuu soo noqon doonaa Doctore qaybihii. Waxaan geli doonaa telefoonada dadka ay nagu soo wacayeen iyagoo diyaarsan kara telefoonadooda. Markan waxaan idinku yara hakinayaa xayeysiiska Doctor Cali Macow oo aad markaa kala socon kartaan xarunta uu ka furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kadibna waa isku soo noqon doonaa. Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed halka waxaan rabaa inaan sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka dhacayay aad naga heli kartaan Islii 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkaysa. Waxaa nagu qasbay inaan Islii nimaadana, waxaa codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meesha wad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay. Bay yidhaahdeen hadda waxa iyo wixii ka dhacay ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Islii xaafadda 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkaysa. Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool. Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka oo ahaa qaybtii adinka aad kaalinta ka qaadanayseen oo aad barnaamijka nagala qayb galayseen. Istuudiyaha nambarka aynu ku leenahay ayaad naga soo wici kartaan oo iminka shaashadda idinkaga muuqda. Dhakhtarkuna waa diyaar, isaga ayaa idinkaga jawaabi doona su-aalaha iyo waxyaabaha aad doonaysaan inaad ka faa'iidaysataan Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee kuwa ugu aqoonta badan ayuu ka mid yahay, waxaana ka soo shaqeeyey dalal badan oo ay ka mid yihiin waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska iyo meelo kale oo ka tirsan qaaradda Afrika. Iminkana waxa uu joogaa sida xayeysiiska ka arkayseen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halkaas oo uu xarun caafimaad ka furay si uu markaa ugu daryeelo dadka dhibaataysan ee Soomaalida ah ee aan awoodi karin inay dhakhtarro ama cisbitaallo waaweyn oo Yurub ah tagaan ama meelo kale. Aad baa u mahadsantihiin daawadayaal, telefoonadu waa idiin furan yihiin, waana soo wici kartaan inta aanu barnaamijka ku guda jirno, iyadoo qof walba meesha uu joogo uu telefoonka ka soo wici karo haddii aad joogtid Afrika
ايشيا يورب يو مريكان يو ميلكستا تلفونكا وا ايدين فرن يحي دكتوركونا وا ديار سي توسا يا داوود يا نوغلا سوتان استوديو هانو كولين هاي مغالده لندن ايادو ديتور ماونا او جوجو مغالده نيروبي واتهي داوود يا انت تلفونادو اي نو هاجاجينيان فرسمي قانادو وحان جعلها سؤال كوبان ان ديتور كو ويديو ديتور ماركا تايرودكي سؤال كوبان هدان كا ويديو قطرتيسا dhimashada heerkee gaarsiisan tahay ma cudur qatar ah cudurada qatarta ay ka mid yahay mise cudur si fudud lagu daweyn karo cudurkan marbu qatar naqdaa oo kansar isu bedelaa oo kansar naqdaa markaas dhibaatoys aad u badan yahay laakiin caadi ahaan haddii la garto daweyn aan ugu siinayaa lix week ilaa saddex bilood gudaheed buu kaa degayaa laakiin dawadaas waxay naqanaysaa abadiyan inaad qaadato weligaaba waa tahay doctor waa mahadsan tahay telefoonadii ayaan galaynaa halo assalaamu calaykum waraxmatullahi taala halo aadan ii salaamaya waa ku salaamay walaal magacaagu meeshaad joogtid mukhtaar london baan joogaa mukhtaar london baad joogtaa walaal maxaad weydiin lahayd doctor macow waxaan weydiin lahaa halkaa dhegta dhabarkeeda ayaa finger iga soo baxay dhegta gadaalkeeda miya muraayad baa iga yara qabatay markaa muraayad baa halkaa kuusniyar baa iga soo baxday haye marka intaas maan ubaahnay inaan weydiiyo tala maxaa sababa marka inuu khatar keeni karo iyo inay caadi tahay waa intaas walaalaha maatan waa tahay mukhtaar doctor mukhtaar waxaa noo soo weydiiyey ookiyaalaan qaataa dhegta gadaasheeda oo kiyaaluhu iga qabtay ayaa finger iga soo baxay uu leeyahay wuxuu khatara uu igu keeni karaa sideesa isaga daweyn karaa mukhtaar aadi aad baan ugu mahadcelinayaa reer london maa salaamaya meel kasta ay joogaan wax dhibaato badan maaha waxaa laga yaabaa maaragtay okiyaalkeeda meesha xoqeen uu infectionka qaaday marka waxa waaye infectionkaas waxaa jira maaragtay bomaato bomaatadaas uu soo qaadan karaa ayaa la marinayaa wax saa u dhib badan maaha oo wax aad iyo aad u fudud oo kiyaalka maaragtay waxaa baalkiisa gadaal ayuu ka yimid waa tahay doctor aada u mahadsan tahay mukhtaarna uu mahadsan yahay telefoonada kale ayaan galaynaa qofka kale ee ku xiga ayaan jecelahay bal inaan u gudbo halo halo asalaamu calaykum waalaykum assalaam walaal magacaagu meeshaad joogta walaal jubada carabiyan joogaa saleebaan baa la yidhahdaa sacuudi arabiya saleebaan baa lagu dhahaa haye saleebaan waa ka xunnahay sacuudi arabiya ayuu saleebaan naga soo wacay waxaan jecelnahay bal inuu ku soo noqdo si uu bal su-aashiisii iyo ujeedkii uu u soo wacay uu halkiisa uga sii wato qofka kale halow halo asalaamu calaykum waalaykum assalaam magacaa walaal magacayga waxaa la dhahaa nuur nuur xaggee joogtaa norway norway haye maxaad jeclaan lahayd doctor macow inaad weydiisid walaal waxaan rabay inaan weydiiyo waxaa laygu sheegay cudurka la yidhaahdo habetitiska mas cagaarshowga cagaarshowga haye marka waxaan rabay bal beeaya waaye kan laygu sheegay aniga kee lagugu sheegay adiga be b miya a haye markaaarta leeyahay ilaa iyo xad intay dhan tahay waa mahadsan tahay doctor nuul norway ayay naga soo wacday habitatis b ayaa laygu sheegay leedahay cagaarshowga marka khatartiisu intee la eg tahay lil aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan kalan salaamayaa reer norway meel kasta ay ka joogaanba marka lil waxaan leeyahay horta hepatitis b baa qabtaa keliya maahe waxaa jira hepatitis b oo jirkaaga uu ka yimid gaalmada ka yimid baa kugu daartay iyo mid waxaa jira difaaca jirkaaga uu ka yimid waxaa lagu ogaan karaa inuu dhibaata ku gaarsiinayo in kale waxaa jira waxa la yidhahdo viral load dhiig la qaado oo la baaro viral load baa la yidhahdaa viral loadkaas hadduu labaatan kun dhaafo labaatan kun hadduu dhaafo nanogram waxa la yidhahdo hadduu dhaafo waxa waaye wax daawi loo baahan yahay
يورب نداوى جرتا او لغو عرب تلا كارو هباتيتس بيغا يسيغا بالربضة بواجراء نوروين امتغانا لنا عاش ادي ادو غوفي عن تهي فيرو اللو تحلقا بارو هباتيتس بيغا هيرك او مرايو حدي او لغو لغا تكون او غارو وحوايا حالكا او بيل سارة واندو مركي بعد هشاء او لغو تعرب ترو لقلو دي لحال سنان قادم اشا داوى جركا او كبحايا واما تسنت ادي توري غوفك كوهيغا هلو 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 وكعلنا قفكاس تلفون كايا كقريبا وانا مغلي وايه وكسعون الناس سيدات بدن ونصوة عاية عن فرصة السينو سيهي برنامج كا نقلا قيب قلان داود يالوحي نكوشرنا برنامج كي هلو دكتر او barnaamijka nagala qayb galayo dr macaw oo ku sugan xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi xaafada Islii halkaas oo uu ugu tala galay dadka bukaanada ah inuu ku qaabilo uuna ku daweeyo qofka ku xiga ayaan u gudbayna telefoonka halow waa tahay dottore arintii hepatitis B ga bal maxaad ku dari lahayd gabadha waxaan u maleynaysaa in yaro koobana siisay haduu 120% dhaafo khatartu waa loo dhiman karaa miya khatar weyn buu gelinayaa dhibaato keenaya oo aad u badan marka waxa weeye hadii viral loadkaas la fiiriyo waa taa dottore qof baa ku jira halow assalaamu alaykum wa alaykum assalaam walaal magacaaga meesha joogta walaal Saciidi baan joogaa Umu Hamza la yiraahdaa Umu Hamza oo Saciidi joogtaa iyo dottorku ku maqlaayaa Umu Hamza walaal waxa la iga hayaa caloosha amniyad badana waa la igu sameeyay calooshana way idilaacday maxaa sheegay haddana halka sare ay xanuunayso xudunta karkeeda ayaa ay xanuunayso haddana bedel inay soconayaan dhakhtarka markan u tagaran waxay yiraahdaan waxa ku haya qafsin marka ma garanayo walaal waxay leedahay calooshana shabakad baa igaga jirto la iga geliyay marka amniyada marka lagu sameeyay ma caruur aan lagu qalay mise amniyad cudurro kale oo gaar ah lagu sameeyay maya walaal marka hore caruur waa lagu qalay laakiin tan iyo caruurtu way kala duwan tahay ta caruurtu way fiican tahay laakiin tan calooshaada idilacday marka caloosha waa lay qalay waa lay kala shabakad baa la iga geliyay kabacdina markii la kala hataana waa lagu nitaa waan ku fiicanaa laakiin calooshu way xanuunaysaa korkeeda way soconayaan dhikooriinta markaan u tagana waxay dhahaan waxa ku haya qafsin waana ikaarasaa dhib baa weyn bay ugu haystaa mahadsanid Umu Hamza dottore ma maqashay aad iyo aad Umu Hamza wa salaamaya reer Saciidiyo meel kasta ay joogaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan dhahayaa marka Umu Hamza waxa haya waa qabsiin siday sheegayso runti waa qabsiin waxaana u daran markay cunteyso ama markay wax cabto ayaa ugu daran ayaa meeshii furmaysa calooshii baa kala dhaqaaqdo furantay marka waxaa loo baahan yahay haddii aadan cayil badan qabin haddii aad cayil aad qabto markasta wuu kugu soo noqonayaa dhibka marka waxaa loo baahan yahay meesha ku xanuunaysa haddii dhibaatada waxa weeye calooshii mindhicirtii baa meesha soo dhaxbaxaysa qabsiin baa la yiraahdaa ama haarniya la yiraahdaa haarniya haarnidaas waxay loo baahan yahay in la jeexo oo la xiro meeshii inayna caloosha kasoo dhex bixin haddii kale mar alaala markay wax cunto ama waxay cabto ay dheregto ayaa xanuunka aad ugu badanayaa oo aad ugu dara oo ugu dhibaaya mahadsanid dottore qofka ugu dambeeya ayaa siinaynaa waqtiga uu ceriiri nuga halow halow asalaamu calaykum calaykum salaam walaal codkaa kor u qaad magacaaga meeshaad joogta waxaan joogaa faadumaa la yidhaa faadumo shucmara la yidhaa londonaan joogaa masar miya London faadumo haye walaal marka waxaan qabaa tayrood haye tayrood waxaan mar laysii jireen 75 mar waxaa laysiiyaa 100 hadda waxay siiyeen 150 hadda yiraahdeen waa soo u dhacay marka dhunta waxa mudda qodxina iga taagan tahay haye dhuntana xariiri aan ka dareemay marka maxaan samay karaa marka ka fiican oo muxuu marmar ay u gooyaa 75 iyo 100 iyo 150 la kiliiniga miya tayroodka hadda marka 150 aan qaadataa miya hadda 150 aan qaataa hoos waa u dhacay inay ku leeyihiin
buu dhacay leeyihiin marka tayroodkaaga marka 150 iga dhigeen. Waa mahadsantahay doctor. Faadumo waxay joogtaa London. Tayrood aan qabaa tiri markii hore kaliiniga 75 qaadan jiray hadda 100 uu soo maray 150 sidaas oo ay tahayna hoos u dhacay leeyihiin dhuntana cariiri waxbaan ka dareemayaa arintaa maxaa talaa oo ka siinaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa reer London mar kale waa salaamayaa. Waxaan leeyahay gabadhaan horta runtii wax iskeeni kara maaha wixii hadduu hoos u dhaco daawada kor looma qaadan karo. Haddii hoos ay u dhacaan daawada kor looma qaadan karo. Waxa keliya oo daawada kor loo qaadi karaa 75 weliba baadi konton oo 75 baa laga bilaabaa waa laba wiik saddex wiik kabacdi baa la baarayaa haddii wixii badan yihiin 100 baa laga dhigayaa haddii wixii badan yihiin 125 haddana 150 haddana 170 ayaa la gaaraya. Haddii laakiin ay wixii hoos u dhaceen wixii waa in hoos loo dejiyaa marka maba dhici karto waxbaa ka khaldan xaajeedan wixii ka khaldan bal waxay yeelaysaa kuwii horo laga baariyo kuwan waa in isgarab dhigtaa fiirisaa bal hortoore ama dhaktar kale ay la kaashataa oy tustaa sida loo arko wax dhici kara maaha. Badi waxa weeyaan aniga laftigayga meeshaan dad badan aan ku arkay 4 week ilaa 6 week haddaad daaweeyo wixii daawadii markii hore ahayd hoosa u dhignaa runtii haddii waxayna ku xiran tahay ayada waxaan u maleynayaa oy torax wax la yidhaahdo ama levotiroxin inay qaadato gabadhaan waa low tyroid bay qabtaa gabadhaan sidan hadda dareemahay. Aad aan u mahadsan tahay doctor Cali Macow Aweys. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Barnaamijkeennu waa hal uu doctor. Qaybta hore waxaynu kaga hadlaynay samafal uu doctor Macow daawooyin ugu diray dad shuban biyood uu soo ritay oo ku dhibaataysan gudaha Soomaaliya oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah. Qaybtii kalena waxaynu kaga hadlaynay mawduuca maanta oo ahayd tayroodka uu kaga hadlayay dhibaatooyinka uu dadka u keeno iyo qaybtii dambe oo aad taleefanada kaga qayb galayseen. Dhammaan dadkiina soo wacay waa u mahad celinaynaa. Dadkii ay isku dayay inayna soo wacaan taleefanada oo usoo geli waayena waa u mahad celinaynaa. Doctor Macowna aad aan u salaamaynaa. Doctore, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa nagaynta maxmeeraa noo farsameynaya aniga iyo Doctor Macow inta aan mar kale kulmayno barnaamijka lamid a sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururka caafimaadka